بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن أولا أكسن داوضي الملك سوء الدنيا دعالتي داد نغد داوان إسان وتيفيغا كالسان يو برنامج كيني دبك هادل دبك هادل وحي نكسو قادم دونا مالنكا مانتا قلقل التوينكا أما أرماها كتاقن مرصدا عالميغا إيه مغالا دا بربرا سيدا الله سعطان بلشودة سوماليا تانيجي تي قارنكي سوماليا دو بربراي isbeddel la ayaa ku dhacay heekalkii dawladnimo ama qaranimo ee ka jiray dhamaan degelada Soomaaliyeed waxa dhacday in marsooyin badan ama dakado badan iyo airport badan oo caalami ah ay ku kaliyeystaan dad gooni ah kuwaas oo markii hore loo maray heekal ama hanaan qaranimo lagu dhisay hadaba arintaasi iyo faahfaahinteeda ayaan maanta doonayna inaan halkan ka qaada dhigno waxa ay martii ah inta badan ila barnaamijka ila daadeeyo aadan jaamac kaahin oo ka tirsan xisbiga shaqaalaha wadanka Ingiriiska qayb muhiimna ka qaato qaybta maqola in gudiga fulinta xisbiga shaqaalaha dagan magaalada Milton Keynes ee gobolka Buckinghamshire ee adriga Ingiriiska aadan markii hore ku soo dhawow barnaamijka dibka hadal Omar Satay fasal waa hagaar waxaanu doonaynaa maanta aadan inaynu ka hadalno sida aan arartayda hore marsada magaalada Barbara oo ah dakad caalami ah oo haykal ama hanaan dawladda lagu dhisay lehna aerobool caalami ah riyahan dambe qolqolotooyin badan iyo ismariwa badan ayaa ka taagan magaalada Barbara iyo inta ku xeeran ba dadkii Soomaaliyeed ee dhulka deganaana qaar kood waxay la kala safan yihiin qaabka wax loo xalinayo maxaa galay Barbara oo saldhigan military ee dawladda Imaaraadka ay doonaysaa inay meesha ka yagleesho muxuu yahay baahida inta leegse maxaa keenay bismillaahir rahmaanir rahiim faysal tabarka wallaahi ma san tahay horta arinta Barbara inta aan bilaabo ka hor waddanka marxaladda ma soo maray marxaladda waddanka ku soo maray waxa weeye siyaasadda iyo dhaqaalaha isku xidhan aan mar walba fashilka waddanka imanaya markay siyaasadda fashilanto ay dhaqaaluhu fashilmaa marka horta waxa halka ka muuqanaysa dadku ay fahansiin oo aniga aan u sheegaya in siyaasaddii waddanka ay qalaacatay qalo khalad aan wadin fara badan qalo ay fara badan ay ku wadin ayaa dhibaatada keenay sidoo kale waxa weeye marka waxa weeye waddanka hore ugu sheegnay kuna qolayne waddanku uu goostay markii aan goostay dadan esana nabadgelyo ku wareeray in la goosto marka jujubkii iyo goosay oo aan cadaalad taafin muddo koodeen farbadan taasi waxa dhashay marka in magaalada saasaas ay fashilato marka saasida fashilato ee fashilato ee saasada fashilatana waxa keenaysa marka in waddanka uu waayo wax loo yaqaan maalgelin shisheeye in waddanka uu waayo horumar ballaaran oo dawlad iyo halkii ku shaqeynaysay la waayo waxa soo marka la waayayna shaqaalurkii dhalinyarada la waayo waxbarashadii aasaasiga ahayd branchka la waayo caafimaadkii la waayo waxaasoo dhan marka la waayo ay intaas u qabsadaan ka bacdina markaasi in markaa waddanka uu soo bedelo musuqmaasuq iyo corruption iyo qaraab qaraab iyo waxna caasa waxaa la waayo kalato oo muhiim ah in matalan waddanka hadda sad arkiisidba ay ka jiraan saddex macnaha gole oo golaha guutada iyo golaha baarlamaanka iyo wasiirada agaasimo sababta ka jirtay saddex gobol waxaan jiray markii horeba dad waxaan ahaan jiray wakiil nin gobol gudoomiye gobol madaxweyne jiray iyo gudoomiye kaba kaliya saddexdaas gobol markii isku daro lacagta sanadkiiba ay helaan oo ay ka qaataan dalka Soomaaliland waxa uu qadaray tan 400 kun oo dollar dalka markaasi lacagtaasi waa lacag baxday oo ay jeer ku shubtaan nimanka bisha jooga 400 kun lacag uu qadaray oo dollar waxa uu qabtay Ethiopia oo idana waxa weeye kharashkii dhimay qaadka labada kharash waddanka aanu qaadan karin meesha ka baxay taa markay waddankii labada kharash oo maalmaha lagu kharash gareeyay meeshii bidmay u dhacdo waxa tobay wadro minayna ruuxu wax dad jooga mushto dad gaar ah ay qaataan taas markay xukumay burbur dhaqaale iyo burbur saasadeed oo suuwin markaa kii aadna waddankii wax noqday waddan maamulkiisu isku yaacay cadaaladda isku yaacday musuqmaasuqii iyo qaranka ka socdaan waxaas markaa keenay in markii dambe aan waxa la yaqaano hantidii dalka la iibsado guriga shacabka ay dawladda iibsato reerku shidir reerka ay iibsadaan oo dadka iibsada ay ka iibiyaan dadka baab ka iibiyaan hanuun berber ku yaalla ay iibiyaan waxaa soo markii dhacday xataa bulshada sivilka berber isku haystay oo ay hantida dadka ay leeyihiin dawladda hore dhistay oo sivilku hanti ma guurtaa oo leedahay in kan uu rajin maalkii jooga tilay jir boore waxaa soo wixii markaa musuqmaasuq ee dawladdu isticmaashay oo ay doonaysay inay jinka ku shubato waxaana ay dadku maamulay soo tiraada oo tiraada faradaya dadkii ay lacagtaas babka soo heshay ay mushaharo elektronik ku hayso waa hagaag isla qodobka wada wali ku wada jirnaa
shirkadii DP World oo arrimaha dakadaha qabsan ee Imaaraadku lahaayeen ayaynu ogeyn arrinteeda halkay isku shararteen halkay gaadhay iyo sida dadka uga qeyliyeen maanta salaag military oo baaxadiisa leh oo qarashkiisa leh oo aynu shacabka Soomaaliland ku nool iyo dawladdaba aysan ka hadli kareynin ayaa soo fool leh arrintaas marka la isku soo xoriyo yaa dabada ka riixayad malaynaysa ولكن شيء شو دلنا سوينا لصينيو وبدك دول دي دكتور سكيل هاي الشعب كلها دكتور هاي دكتور خلنا نلعب ورا ديسن هل كان مركز أرض سعيد مركز رائع هيد يعني محمد هشيس على بين هشين هذا عن قام جارين أو خبر أو دعي سكر ميسن هشيس كان خاص قال كان دعي درتيس أيا كنا بعلى مركز مكان كان محيط أنا خاص كان يحوي وحسي صديق ملتري وصدق صنوس أرعيا صديق ملتري وبرنامجي waxa caalam ku sheegay inuu yahay 200 km oo square ah Soomaaliya ay sheegtay inuu 30 km qaar ku yihiin saldhigaas markaasi waxa uu noqday saldhig khatar ku ah nabadgelyada iyo jiritaanka dadka Soomaaliland iyo Soomaalida guud ahaan iyo mandaqadaba sidoo kale khatar ugu yahay khas khatarta aanu min doonaa mudane aadan waxa jiray in uu dagaal ka dhacay baarlamaanka Soomaaliland dhawaan arintaas oo ay saldhigu ahayd qoraaladii la horkeenay baarlamaanka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sheegay in wax heshiis oo dhab oo cad aysan la gelin Imaaraadka Carabta waraaqihii loo qaybinayo xildhibaanadana waxa ku qorneyd in ahayd wax isfahan ah ama xeer jajab ah awo nidaamkii awo dastuurkii awo wax dadka lagu dhaqayay maxaa diiday in la cadeeyo heshiiska dhabta ah ee Soomaaliland ay wada galay Imaaraadka maxaa loo diiday intaas oo dadka dadka meesha jooga waxa kale shaqo qaybood qoray Itoobiya u dareeda wada iyo qoray Imaaraadka tan wada halka waxa ka baxday markaa waxa uu dabada Soomaalida wax u deereeyay dadkii wadanka lahaa oranka war anagu meelan xaq u lahayn inaan dikada yeelano oo anaga aan dad Soomaalida baanahay anaga dadkii waxa ku jirta ma jirto aga khaladka baa wax weyn baarlamaanka meesha warkiisa iyo wasiir kharijiga raagtaba waa nin Itoobiya u dareeyay oo Itoobiya u dareeyay wadan cadooda oo dhul dhahaysta iyo nin Imaaraadka beesha beegay oo dadka deyn u qaato u dareeyay marka labada dhacda raagtaba baarlamaanka dadka jooga wax deynta Soomaalida waa leeda mid ma jirayn boorta raagto mid kale baraanka sida arkisida waxa la keenay nuxur ku xuyahay warqad yar oo soo qoray leenir muhiim oo loo xiyaamay ayay halku baraanku dhacay muxuu yahay markaas waxa weyn marka la eegto nashiiyaan qodobada sidii Soomaaliland ay sheegayaan ba waxa weyn madaxweynuhu ma ina waxa weyn ka wuxuu isku yeeli kara guurtida iyo baarlamaanka sanadkii mar ama wax ka jirta xaalad emergency ah tan xaalad emergency ah sanadkii ku dhacay ma ahayn madaxweynaha ma shiimid soo salaam gaaray oo Soomaan dabtana warqadii la xoolo soo qoray loo akhri dabtana markii dadkii wax weyn dadkii fowd gareeyo arintu waxa iskaga waa arin operation ah oo afgalbi ah oo dadka la doonayo in jujub lagu marsiiyo macnaha waxna wataan tan kale to hadda ku noqdo lacagta marka ay ku deeyaan ay leeyahay waa la siiyay waa 1 million iyo 200 konta sanadkiiba aalak markaa eegto tifiyada caalamka iyo jaraa'id waxa qoreyna waxa leeyahay aan saldhigaasi waxa ay siinaysaa imaaradku hal milyan iyo shan boqol halka caadi sabarkaas inay horta hadalkoodu ay isdhaafsan yihiin midda kale nasiib darro meesha taalla waxa weeye maraykanka markuu saldhiga haysta berigii hore waxa uu soomaaliya siin jiray berigii hore 40 milyan oo dollar sanadkiiba waliba uu kordhiyay xuriya soomaaliya 17 milyan oo waliba uu soo dhaareed inuu militariga kharashka la siinayo dowladda inta lagu caawinayo bal nasiib darro meesha ka dhacday waxa weeye sideeba markaa meeshii maraykanku 400 milyan markii hore ku bixinay sanadkii uu siinay Soomaaliya siinay 40 milyan siinay ayay maanta ku siinayaan sanadkiiba 1 milyan iyo 200 kun mid kale meesha taalla waxa weeye saldhig military oo siisiba dhibaatooyinka soo noqon kara doona horta wax meesha dhacay taas ahayd waxa la afgarbi loo soo afgarbi baarlamaanka mid kale masiib darro kale soo galay sax weeye xisbi bucaaradka ee uleeyo wadani ninka haysta wadani jilaas weyn nin adag maaha aad ugu dhashay maaha waxa la arkisaa markii baarlamaanka markii arrintii sameeyay wuxuu fuliyay salaam gal oo markaa gurti haysta magarfoog waa jiray arkisii muujiyay marka dambe arintu ay barar badan oo iska carruur ka baxay meeshii halka arkay sabirkaas yahay in yahay nin jilaasan oo aan xisbi bucaarad ma tiri karin
مركا تدفع كورشتي حسن معارضة وعسل وعن دفاع كريمين إن وكر أو مافيا أو ودك دوري نعفق ركتان وارك السلامي كإبارات كنكو فرديو وكير كوا سيرانية السقرة أو نطبع البحية نتقنا مورجن ولن ينتي السيرانية قبا نكا سحاك أحلوكي كريا إن هانتدد من قرون تا بيشة إبارات كيو أي كب أي كود عام مركا تدك نسيب دراخو دعا حولي een waa hadaag bal aanu warda wana club yar oo ku saleysan arinta aynu ka hadlayno oo qayb weyn ka ah qulqulootooyinka ka taagan magaalada Berbera bal injineerka haduu nagu tooro ayaanu wax yar ka dul sugeynaa waxaanu maqlaa waad ka wada warqabtaa macaadib maxaa macaadib fulusi war macaadib ayna lahayn weyn oo dalka dunida aan la ixtiraaf sareyn dunida international law baa jira dalal la ixtiraaf sareyn إذن معارك سو ساري بايس وابان معادل لغو سو ساري أمترتو كو السليد ده كو يبارك هر اللي ورسيو ميلا با فورس مجارة ميلا ورحنا وحا الله ورسينا يا واي قشن كا نيوكلير كا لغو قبوة يمنا على الله ورقادنا يا بلو كيب الباب القادنا بلو كيب الباب القادنا وروح سو ساري ميلا عركي ما هو البقار بالا بحشا ما بقشين سنبا لغو دادنا يا لقيني يا بحاها يقولك وحكا لو يوغلت يا بشتو kaas wuxuu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo imika ah madaxweynaha Soomaaliland bariga mucaaradka ahaa bal aadan arinta uu ka hadlay Siilaanyo iyo waxa maanta Siilaanyo iyo gruubkiisa ku dhaqmayaan waa laba arrimood aad u kala fog maxaa arinta bulshada ugu sheegi kartaa bulshada waxay inoo ku arkayse imika Axmed Maxamed Siilaanyo suu Faisal Shaqi oo markaa xasbi mucaaradka kulmiye madax ka ahaa oo markaa isagu ka hadlaya qadarasi la sheegay markaas madaxweynaha hore Daar Riyale in bixiyay kuwaas oo lagu timaayay inay ahaayeen شكل أجانب أو بطل كقولي محمد سيلاي أفكي سعوكي يا خاص دل كل واحد وياه وضل أنا اعتراف سنين هذولك أي هذول أنا اعتراف سنين حق أمرها ما عندي إنه أمرها إن أي ما رضى سحاحان هي سعة عالمية تاس مركب واحد سبورنا يا هذولك مركب ورا واحد محمد سيلاي مركب معارض كاجيري وها أنا وضل مسؤول لأن هاي وضل اعتراف سنين معناها هالشيء عالمي ما جري كله ما عندي إنه مريهم إن سحاحانه ما أنت روح كده يا ليهم أنت برنامج سمريان نشيس كي دبي نقص زي مسلك ما نصيح لي بس هذا عارف صح إن هذا وضع أي واحد من حمد سيلاي كواحد أمريكي هو رأي يكون ما تفادى إسبرون يعني أمريكا أي تاريخ يا مدة كلنا مليجيو شعبك سمريان وهذا قوي نقص استقينا إن شاء الله برنامج كقبيح هذا حينه سوق يعني وحين وجد بدنا أرمها أمنية بربرا ماشي كتال استراتيجية وحوي يعني باب المنطقة أما بدأ عصف كتال waddanka yemen oo dhibaatooyin iyo qulqulatooyin ka socdaan ayay jaar la tahay dad badan waxay aaminsan yihiin nimanka yemen ka dagaalamayo inay dhibaato u keeni karaan mustamaac Soomaaliyeed ma aha berbera una badda cas ilaa Indian Ocean-ka iyagoo loo soo dhaxmaray wadamo kale oo baa awood lana iyaguna ay ka faa'iideysanayaan arrintani amniga markaan u nimaano dadka Soomaaliyeed oo imika ka soo doogsanaya dhibaatooyin iyo qax iyo rafaad haddana ma laga yaabaa inay dib u bilaabaa inay magaalada Berbera qaxdo Hargeysa Boore Malaas Caano dhulkaas oo dhan inta laga qaxo ay dib aafooyinkii dib baa taqaana loo dambarsado waa arrinta horta waxa weeye qaldan baa horta wax ku askareeya ama sababo siyaasadda qalaacan waxa weeyaan dadkii qoyiga maradeegto qax baa ka dhacay 1900 iyo waa taqaana waqtigii uu diyaaradu garaacayeen dawladdii Maxamed Siyaab Barre garaacday dad baa ku dhintay abtii aadaha bale iyo wax ku dhacay dhamaad maanta dadkaas noocaas waxa u baahan nolol fiican inay helaan iyo deganaansho iyo nolol wanaagsan oo nabadgelya dadkii noocaas ah maanta oo baahan maanta in saldhig military la keeno meesha saldhig military la keeno maanta haddii halkaa la keeno amniga Soomaaliland iyo amniga geeska Afrika iyo amniga Soomaaliya ba farabka baxaya waxa weeyaan marka lagu saldhig military la keeno waa 150 km square ya saldhig military ee la sheegayo sida aan ku akhriyay joornaal badan oo soo baxay caalamka horta imaraadki dilal buu yahay arintan Soomaaliya dilal buu ka tahay laakiin arintu waxa ka dambeeya oo wata dawladda Mareykanka marka dawladda Mareykanka meesha fariistana waxa weyn hadhow in dawladda Mareykanka dawladda carab oo ku weynaa meesha fariisanaya wajidada fariisanaya waxa wax kale ma aha in meesha saldhig weyn laga sameeyo oo saldhigga laga sameeyo badda iyo maxalla dhul bariga uu ku diilo oo uu garaaco xuduudinta Yemen iyo Iran marka xuduudinta Yemen iyo Iran kala garaaco oo madaafiic lagu garaaco diyaar garaacan soo fariisana Berberna hadhow Berber waxa la jawaab kale oo ka imanaysa markaasi ama Iran ama xudiinta oo Berbera marka hadhow Berbera lafteen nabadgelyo noqonayso luqayo nabadgelyo noqonayso boosasa noqon nabadgelyo noqonayso mandaqada geeska Afrika noqonayso mandaqa dagaal iyo qarar iyo qarar yeelo waa marka hadhow ay madfac soo tuuraan Hargeysa ku dhici kara
habeysa tuuriya boorama ku dhici karaa qaarkood meelaha kale soomaaliya degantaba ku dhici kartaa su garmaysa marka mandaqada wax loo sama mandaqad aan degeyn oo dagaal macnaha uu ka bilaabmay marka midda kale annaga dad soomaaliyeed baan nahay dhexdhexaad baa ka nahay dagaalka noocaasa yeman waa dad soomaaliyeed waa dad yemana waa naga dhexaysaa waxaanaga dhexaysaa walaaltinimo iyo saaxiibtinimo dhibaato naga dhexayso ubaahmi marka haddaanu soomaaliya ama soomaaliya baa noqotee in dad ay cadaawad cusub abuuraan oo dadkii walaacno ahayn yaban tahayd ay cadaawad cusub ku abuuraan ama mandaqadii bacmishtariga ahayd nadiifta ay degenaanshaa lahayn ay noqoto mandaqad dagaal iyo wareer u ka bilaabmo waa hagaag intaas haddii aan kaga sii gudubno barnaamijkeenii aada maanta nagala socoteen dhabka hadal ee aad kala socoteen kalsan t v aynu ku qaada dhigaynay arrimaha ka taagan marsada berbero qaybihiisa gebagabadii barnaamijka ayaanu maraynaa mudane aadan waxaan doonay in wax kaa weydiiyo meesha waxaa ku nool dhalinyaro aada u tiro badan oo mutacalimiin ah waxaa jooga odayaal waxaa ku nool culimowdiin waxaa jiro dad badan oo lexjeclo ka leh dadka iyo deegaanka dadkaasi dhibaatooyinkan isbarkan maxay oga aamusan yihiin oo ay oga hadin laayihiin oo ay u muujin laayihiin inay ka xun yihiin yacni dhaxal wareejintan lagu wado iyo dhibaatadani iyo musuqan iyo maroduugani lagu wado maxay oga hadin laayihiin dadkaasi horta waxa weeyaan xisbiga meesha ka jira markaad eegto waa xisbi ku samaysan badan ama beel ahaan wayna ognahay xisbiyada markaas ku samaysan habka beelaka u badan xagga beel ahaan u samaysana dadka way kala qeybiyaan teeda kale meesha taalla waxaa ku sheegay waxa weeyaan marka dhibaata dhacdo waddan walba waxaa difaaca xisbiga mucaaradka marka ninkii wadda xisbiga mucaaradka haysta cabdiraxmaan oo markii soolbaan garankiisu ahaa nin qusule aqoon ahaan ba gaarsiisnaa waxa weye nin aan adag maaha oo nin arrimaha ka dabaalan kara maaha cabdiraxmaan xaq wuxuu lahaa inuu difaaco waddanka oo musuqmaasuqa iyo heshiisyada khalaadka la keenaya laga difaaco cabdiraxmaan waa ka qeyb dhibaatada waddanka soconaysa maanta cabdiraxmaan ciro ama xisbiga haysta maanta xisbiga ala wadaniga sababtu wuxuu taa qeyb ugu yahay waxa weeye waxaan adiga heshiis lasoo marsiyey baarlamaanka nagu fadhiiso waa lasoo marsiyey waa la seexay waa nu fadhiiso marka isagoo marka waa ka qeyb horta halkaas waxa weeyaan xisbiga mucaaradka jira isaga laftiisa oo dadkii ay ku kala qeybsan yihiin xisbiga kulmooyinkaiyo ay u qaybsameen iyo wadani oo wadani uu yahay ninka haystaa cabdiraxmaan ciru waa nin jilacsan ayaa dadka qaarkood u hadlilayn teeda kaleeto dowladda hadda madaasha haystaa waxa samaysa wax loo yaqaano musuqmaasuq iyo corruption tusaale hadda kusoo qaato berbero kaleeto waxaa jiri jiray odayaal isxilqaamay oo loo jiri dar iyo duca la odhan jiray oo berigii daabshiin la doonaya la siiyo warshada sawirka diiday oo kasoo horjeestay berberaga badan ka hadlayay kadib marki mrki baxdaa odayaasha noocaas meel ku dambeeyeen garan mayno laakiin marka dadkii wareystay waxaa lagu wuri dawlad maamulka ninka meesha jooga axmed silaayo lacag bay isticmaalaan oo wixii arkay odayaala lacag bay u qeybiyeen iyo maalmihiis waa lagu aamusiyey kuwaas u aamuseen waxaa jirta marka dad kale oo damyeer leh oo weli nool oo iyagu lafteedu arrinta ka qeydiyey kuwa noocaas waxaa kamid a hadda ninkii hadlaya raabaashe oo arrintan ka hadlay waxaa kamid a rag badan oo la xaday waxaa hore uga hadlay oo arrimaha noocaas khalaadka ka hadli jiray oo jiro loo yaqaana saxaafi loo yaqaanay maxaa hatif dadka noocaasa ama saxafiyiinta hadla ama dadka damyeer kale aqeeliyada ee hadla diiday inay nolosha qaataanna waa la qabtaa oo la xidhaa caddaynta ugu dambeysay waxa weeye baasha ninka lahada oo aa qoraan weyn oo buwegta haddana u qoray oo hargeysa maanta jooga oo isla ahaana agaasimihii guudee star tv waxyaabaha lagu xidhay wuxuu ahaa wuxuu ihi dekedan amni darra inoo keenaysaa dhibaato iyo dagaal anugu diyaar uma nihin ma doolinno ina loo keeno maxaa ladaha saldhig military dadkii shacbigeena u qancinaya in arrinta noocaas ay tahay arrin khalada oo aa habayarabta loo baaneen marka baashe saasaa lagu qabtay oo lagu xidhay marka marka waa arkaysaa markaasi in dadkii la kala qeybiyey oo qaar lacag lasiiyo la iibsaday kuwii dameerki lahaa la xidhaayo maa waxaa arkaysaa hargeysa dad joraalishayaasha ama t v la xidhaayo maa lagutu arkaysa in universal la xidhay waxaad arkaysa in la xidhay hatif jarida loo jiray waa laga qaaday liisankii maalmaba jaraadkii waa la xidhaya sabta xalkoo lo xidhaya ma jirto waxaa loo xidhayaa waxa weeyaan iyo dadka tusin wax khalaadka xataa waxay bilaabeen wabsaarada kuwa haysta ee majaraadka halkee jooga in lacag la siiyo ilaa nushaaa hadlina waa hagaag bal aanu mar kale war daadanno xukuumadda axmed maxamed siilaanyo oo qeyb ka mid a ama wasiir ka mid a oo ka hadlayo arrimahan iyagana bal aanu war daawanno taa khilaafka iyo dagaalka yeman ka jira waa run yeman waxaa ka socda dagaal waxaa ka socda aragtiyo laysku hayo ayaa ka socda annagu madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan khudbadsanadeedkiisii buu ku caddeeyey siyaasaddeenna ku wajahan waddanka yeman annaga siyaasadaydu waa taa
waxa weeye waxaanu la jeeli nahay oo la jaal nahay dowladaha isbahaysiga wadamada carabta ee sunniga ah labalabayn mayno annagu waxaanu nahay fariiqada shiicada ma nihin ee waxaanu nahay fariiqada sunniga abaanu ummaddani waa sunni marka iminkaba baarshiyal baynu dhexdhexaad ma nihin weriye dhex ma nihine dagaalka qayb baynu ka nahay dagaalku ma ahaka gacanta oo keliya waa arrin caqiido salka ku haysa arrintan ayaanu aaminsannahay waxaanu la jaalnahay annagu wadamadaasaan la jaalnay muxuu ahaaye muslimka ah imaaraadkuna waa kuwa waa ka mid kuwaanu la jaalkana inaan bela ka iman ma damaanad qaadaysaa maya damaanad qaadi mayno dad uma jirtayna ciddii ina soo doonatana waa iska celiyeyna umana ragl iin kuwanaynu maanta iskaashanaynaana waa jaalkaynu leenahay bay ka mid noqonaya xootiinna ka biqi mayno rag baan arkaya dadka iyo bulshada bajinayo le cerbaa beelaa ka soo dhacaysa yaa war qaran xoog laho waay aragoo dagaalkana yaqaan colaadda yaqaan gudubta yaqaan baynu nahay sumad gara maxamuud xaashi oo ah wasiirka madaxtooyada somalilan hadallada uu ku hadlay oo xanafta leh oo dad badan oo soomaaliyeedu isweydiinayaan ayaa iyagana ka mid ah reactionka laga bixiyey marsadaasi waxay tahay mudane aadan aan kugu soo noqdo awoodaha uu sheeganaya maxamuud xaashi ama uu ku kicinayo bulshada ama uu cadaawad ku abuurayo maxaad ka oran kartaa iyadana horta wax weyaan dadku daawan yahin maxamuud xaashi waa wasiirka madaxtooyada su-aal baa la weydiiyey oranaysaa dadka qaar baa weydiiyey waxay dhahdeen sabiga military ay aad siinaysaan imaaraadka dhib baa noo iman kara oo hadhow macnaha dagaalo iyo weeraro baa noo iman kara marka maxamuud xaashi wuxuu ku hadlaya wax macquula maaha naxwa nin weyn oo soo taagay mas-uul ku hadli karo maaha kulli inoo daawanayseen wuxuu yihi meeshaa ka soconaya dagaal madaxweyneed sunni iyo shiicaba doonamaya buu yihi sunni iyo shiicaba doonamaya marka anagu qayb baan ka nahay buu yihi dagaalkaasi hubantaa macnaha wuxuu jeeda macnaha sunniyaan nahayo sunniyaan caawina macnaheedu macnaha wa sunniyaan caawina muxuu yahay wuxuu leyay markaa dagaalkan macnaha laga qaadayo berbera laga qaadayo diyaarada kenya saldhiga ah waxaanu raali ka nahay inay ku duulaan markaasi anagoo sunniya inay ku duulaan xuduudiinta fadhiya yeman taasi marka waxay keenaysaa waxa keenaysaa markaasi waxay caddayn keenaysaa markaasi waa ay caddahay oo aan adina bakhaati doon ay tahay wax weeye shacbiga ku nool somalilan in dagaal lagu hogaaminayo ayay caddaynaysaa oo madaxtooyada wasiirka madaxtooyada oo caddeeyey inay halkan u keenayaan inay dagaal cusub galaan oo ay la galaan diyaarkay qayb ka yihiin oo ay raali ka yihiin in dadka masaakiinta ah ee yaman jooga ee caruurta iyo dumarka in laayo maanta aniguna diyaarka sokeeye ka dhacay yamanta 10,000 qof aa lagu leeyay 40,000 qofna waa ku guryabeeden waana ku dhaawacmeen marka dadka masaakiinta waxba loo geysan ee yamanta ah ayuu doonayaa inuu dagaal ku qaado dadka soomaalida ah iyo dadka soomaalilandna waa dad nabadgelyo jecel waa dad dagaalo hore usoo arkay dad dagaal iyo dhibaato diyaar u almaha marka waxaa arkaysaa siyaasad qalloocan oo afduub ah in lagu wado oo dadka soomaalida dadka soomaalilandna shacbiga nabadgelyo jecel la doonaya in dagaal lagu hogaamiyo aan ayuu diyaar u ahayn dagaalkaas hogaamiya hadduu dhacana waad arkaysaan ilaa burca ilaa hargeysa ee borana laga raacaya hadda dadka qaxba ku bilaabmaya kaasoo kale nabo qaxaas dhacana bulshadii soo qaadanaya adoo iska fadhiisanaya oo ku cararaya waddanka dadku waa baa markay noqonayaan dadka masaakiinta waddanka deganaa shacabkaa marka dadka waddanka degana soomaaliya waxba baahay dadka saa soo hadlaa ukaleeto inay iska qabtaan oo aanay sugnaaninta burburka dagaalku meesha ka dhaco waa hagaag waxaynu doonaynaa inaynu ka hadalno dhowaan waxaa ka dhacay isbeddel weyn dhulka soomaaliyeed waxaa isbedelay siyaasadii iyo haykalkii iyo qaabkii wax loo hagayay doorka dowladda federaalka soomaaliya ay ka qaadan karayso xal u helidda arrimahan berbere ka aloosan muxuu yahay horta wax weyaan waxaan dadku sheegayaa oo halka daawadeenba in axmed maxamuud siilaay afkiisa kiili oo madaxweynaha soomaalilan ah inaanay soomaalilan haba yaraatay iyadu aanay xaq u lahayn inay heshiisa caalame saxiixdo halkaas qof walba ka arkay taa marka macnaheedu waxa weyaan somalilan waxaan ognahay inay sayaaxa ka caawisay dowladda federaalka ee xasan sheekh xasan sheekh markaa baarlamaanka muu hordhex geenin wasiirada soomaalida muu geenin marka arrintu waxay arrin hoose oo lagu soo dhameeyey musuqmaasuq ka dhexeeya axmed siilaaye iyo xasan sheekh labadaba soo garamaysid marka arrinta noocaasa sidaan la soconnaba hantidheeraha guud ee soomaaliya oo maalin dhowta hadlay sugudiisu jimcaale wuxuu sheegay in iyagu ay arrinta noocaas u arkeen arrin ah macnaha lagu dhameeyey musuqmaasuq heshiiskaas u yahay heshiin ka fog habeen aragtay sharciga xaggiisa
dad badan oo reer Soomaaliland ayaa waxa aaminsan yihiin Cabdimaalik Muuse Cabdoon inuu ku qaldan yahay inuu xamar tago. Cabdimaalik Muuse Cabdoon waa nin muwaadin Soomaaliyeed oo meel walba geeyiga Soomaaliyeed taga. Dadka aaminsan inuusan tegi karin oo uu Soomaaliland ma looga bixi karin, dadkan waxaad u sheegaysaa? Reer Soomaaliland iyaga haasho maaha. Reer Soomaaliland marka taagan qaad waa nahay oo qofka aragtidiisa xor buu yahay. Marka ay raadaan qofku xor maaha, horta xaq uma laha. Midda kale Cabdimaalik wuxuu Soomaaliland ka fiican yahay. Cabdimaalik Cabdoon wuxuu ahaa ninkii keliya ka hadlay berigii dadka luulaya afartan qof lagu lahay meesha loo yaqaana jaaca jubbad dibad ee ku taala hawdka ninkii Soomaaliland ee ka hadlay Abdi Cafri keliya buu ahaa anigu waxaan ka qoray qoraallo badan oo aan ku cambaaray arrinta noocaas ah Soomaaliland dowladeedu Axmed Siraayo iyo Xisbiga Mucaaradka nin walba oo baqay maxaa Faysal Walaale ninka hadda ma jiro marka Cabdimaalik ama Hargeysa Afri ama Abdi Cafri ama Xamarato waa nin muwaadin oo ka muwaadisan kuwa Soomaaliland fadhiya iyo kuwa Soomaaliya labadaba muwaadin oo ay dadku eegan yihiin sharaf weyn waa hagaag gabagabadii barnaamijkeenan ku jirnaa waxaan ku soo afmeerinaa aadan arintan aan maanta ka hadalnay ee marsada barbara ayaanu doonaynaa soo afmeerinaa hal qofka ugu dambeeya ayaanu siin doonaa daawadaha halka joogto walaal magacaaga iyo halka joogto fadlan assalaamu calaykum walaalo wa calaykum salaam walaalo soo dhawow adigoo journalista iyo inanka kula fadhiya labadaba waan wada salaamay walaalo badran baad ila talyaaniga ka soo hadlayaa horta marka ugu horeysa journalistaha qabiilna ma laha xuduudna ma laha meel kasta ummadda Soomaaliyeed ama Soomaaliland ha ahaado ama Soomaalideena caadiga ha ahaato waxaa la kala saarsaaray aniga maba aqaaniye horta xaq buu u leeyahay inuu tago caburinna horta ma wanaagsana shicibka waxa weeye hamigooda in loo daayo siyaasadana inay gooni ay noqoto horta dowladda Soomaaliland oo kulmiye aysan isku dhex qaldin waa midda koowaad talabaad waxaan ka hadlayaa aan u sheegayaa inanka kula fadhiyo maasha allah walaal waan ku salaamay nin kale yarada cabdiraxmaan walaalo nin ma aha jilicsan walaalo waxaa walaalo uu ku jiraa squadr squadrkana talyaaniga waxay yidhaahdaan waa dad walaale isbaxaystay oo dowlad ah oo ka quwad badan oo askar loo adeegsanayo oo asaga gacanta loola tegayo markaa dadnimo iyo tolnimo iyo nooc kastaba cabdiraxmaan daqiiqad buu ku geli karayaa waan ku dhihi madaxtooyada waxaa garsoomaha eegayaa qadarinta shicibkeena Soomaaliland oo dhan iyo shicibka Soomaaliya ah inaan u qaxnay iyo inaan dhibaato aan ka dhalato Hargeysa taasi horta waa mid gooniya walaalo ta kale soo xigta walaalo annaga baahi uma qabno oo labo waddan isdagaalaya muslim iyo shiiciyin iyo sunno iyo midna annaga shaqul kuma lihin annaga dad muslimlaanahay waddankeena haddii noogu yimaado ama aan tabar darnaano ama aan tabar wanaagsanaada hano lagu baabi'iyo laakiin annaga ma geli kareeno dowlado waxay ku doodayaan iyo dagaal barkay maati baa joogta dad baa jooga marka dowladdan walaalo waxba kama waxba ogama jiraan annaga run ahaan shicibka reer Soomaaliland haddaan nahay qaasaan shicibka reer Hargeysa haddaan nahay bundow ayaa maskaxda noogaga jirta ma fahanti walaalo way adeegtaa Soomaaliland suuqyada laakiin maskaxdooda bundow baa ku xiran ma banaan bixi karayaan walaalo wax ma oran karayaan walaalo askarigii waa laysoo adeegsanaya walaalo waxaad aragtay walaalo maxaa ku rada baarlamaankii sidii nimankii walaalo loo dilay walaalo nimankii qabiilaha soo saartay shicib baa soo saartay meesha keensada walaalo walaalo miyadan eegayni baabaca ka taagan Soomaaliland kulmiyo uu ku hayo maanta marka walaalo aan u soo duceyno walaalo Soomaaliland ilaahay inuu farish qeyr qabo uu u furo walaalo maxaa ku cabdiraxmaan eedniya laga saaray walaalo waa squadr isbahaysta walaalo oo maafiya ah walaalo waa hagaag aad iyo aad baan umahadsan tahay aad iyo aad baan umahadsan tahay barnaamijka aan nagala qeybaad badro oo Italy joogto halka ayaynu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenni maanta dabka hadal kaga hadlaynay marsada barbara iyo arrimaha ku xeeran aadan
gunaanadkii maxaad bulshada u soo jeedinaysaa? Okay, horta marka hore baan daqayaa dhammaan dadka bulshada ayna daawanayay, gaar ahaan gabadhinkii haysana aan si gaar umahadnaqayaa iyo adigoo amarona. Waxaan leeyahay waxa weyaan maanta waxaa laga hadlayaa mustaqbalkii dhalinyarada Soomaaliland iyo Soomaaliyadaba, waa mandaqadani wax ku taala mandaqad geeska Africa. Waxa weyaan ishi labaad lagu ibsado dalkii Soomaaliya maaha maanta laguma fadhiyo. Waxaan dadkii Soomaaliland oo baqaya ayaga maanta tutagantaa rt inay sare kacaan oo aanay ka aqbalin in macnaha carab la keena halkaas ama cidka laga iibiyo meeshaas, oo aan inta liibiya u dhukooda shilimaad jabka lagu shuban. Waxaa kale loo baahanyahay dadka joornaalistayaasha maanta xadhan uu ka mid yahay Cabdimaalik Cordoon oo aa nin aad aad qiimo leh, ninka loo yaqaana Baashi oo xarishalet oo haldo ka mid ah dadka qoraayaasha Soomaaliya iyo Soomaaliya ku jiraba, iyo rag kale ee fara badan xadhanba ee siyaasada u xidhan in lasoo daayo. Marka waxaa leeyahay kulligiin Soomaaliya oo dhanba dowladda waxay ku haysaa wadanka farbaas qabaad badan iyo dhibba ku haysaa intaan wadanku furaa ka bixin oo aan wadanku gelin wadan meel xun gaarin, dadku sare tagaan haystaagaan oo waa iska qabtaan. Waa hagaag. Intaa waxaan kusoo akbarinaa barnaamijkeena dabka hadal ee aan maanta kaga hadlaynay saldhigga military ee laga yagleelay ama lagu soo wado magaalada Berbera. Barnaamijku waxaa igu marti ahaa aada Jaamac Kaahin oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga shaqaalaha guddiga fulinta wadanka Ingiriiska. barnaamijka waxaa idi qaadan dhigay anigoo ah Faisal Cabdullaahi Xaaji Abdabroone, xagga farsamada injineer Cadaawe. Inta aan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.